بدلو صار بدلو بدلو هسه عصبيت صار هسه عصبه لصو صار بدلوها والله خلي والله هس بدلو هاي انه بارادني بدلو Thank you.
aynu badhaadhne bedelu Wadaha, Wadaha, Sora, Sora, Sora,
samowadaha soo raac wadani ilaandaha wadani gan soo gaari kadi diye wale aza wale aza samowadaha wadaha soo Gracias.
bulshooyinka reer Hargeysa ee gobolka Maroodi Sheekh ee ka soo qayb gashay maanta barnaamijkan oo ah kii lixaad ee isaga kala yimid dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodi Sheekh kala yimid. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad u soo bisheen reerta xorriyadda. Marka barnaamijkeenii baynu idinka iska bilaaban doonaa. Ugu horreyn waxaan ku furi doonaa aayadaha qur-aanka kariimka ah anigaa laiyo akri doonaa bismillaahi raxmaan raxiim qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Dhammaan mas-uuliyiinta halka ka hadlaysa waxaan la socodsiinayaa in maadaama ay cadceed usoo kululaanayso aynu soo koobsoon doono kelmadaynu halka ka waran doono qof walba waxaan idiin doonaa laba daqiiqadood. Laakiin ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa heesta calanka jamhuuriyadda Somaliland oo ka hortagaya kooxda tartamada inay taabto dhammaanteen ay dhegeysato. dasturka kugu salaan kugu salaan minima walaalnimo goobanimo minima walaalnimo goobanimo islaanimo kugu salaan sama usaamiyo sama kuwaalnimo kugu salaan samo usaamiyo samakuwar qaar badan baa laga yaabaa inay Thank you.
Assalaamu alaykum daawadayaal waxa weeyaan waxaan ku suganahay beerta xurriyadda ee Hargeysa waxaad ogtihiin in ay dadka shucuurtooda u tacsan tahay maalintii lixaad ee ololaha Xisbiga rajada shacabka hadda waxaan wareysanayaa bal dadka qaar dareenkooda sida ula muuqato iyadoo la sheegayo maalinta todobaad ee dabaaldega inuu madaxweynuhu diyaarad ku mari doono lixda gobolba bal waxa weeyaan maanta maalintii lixaad weeyaan walaal sidaad ku aragtaa maanta maanta shucuurteeda maba qiyaasi kara walaal macaan aad iyo aad bay shucuurteeda u kacsantay waan faraxsanahay cabdiraxmaan wuu helaya alxamdulilah rabbil caalamiin aad baan faraxsanahay wadani maxaad ku raacday raacay cadaaladda sinaanta qabyaaladda laha reer Soomaaliland oo dhan way sugan yihiin aad baan u taageerayaa waanu baa inuu insha Allah ku tiyo ku farxinayo maxaad ugu baaqaysaa kuwa kulmiye daalan ee weli kordhay adigu waxaad ka mid tahay dumarka maxaad rajaynaysaa dumar ahaan in aad ka filanaysaa in laydiin qabto anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada Hargeysa ardaydii maqasanadkan jaamacadaha ka baxay mustaqbal wanaagsan baan rajaynayaa alxamdulilah rabbil caalamiin waaye madaxweynihii la sugay ee magayn hawaay waaye hooyo meedi ku jirtaa hooyo hooyo halkan aad timid xilli hore waxaad muujinaysaa shucuurtaada isbedeldoonka waaye bal ka waran waxaa layna leeyahay oo been laynaga sheegayaa waxbarashadu waa bilaash waxaasaa layna leeyahay madhaba ma markii hore laga dhigo ma laga dhigo ma sidir balak maalintii kulmiye ina qabsaday halka dollar lix kun ashlin buu maantana waa adiga arkaya hal kun maraya koob iyo toban kun buu maraya halkii dollar baan ku guuri koob iyo toban kun buu ku sii siqaya toban weeyaan yar koob iyo toban kun ku naqaabeena ma jiraan ardaydii waxbarashadii waa laga xumeeyay intii jaamacadaha ka soo baxday rabada ay ku qaateen waa adiga arkaya sida hooyo waliba meel uga ooyayso hooyo waliba meel bay ka ooyayse waxaan u leenahay kulmiyo iska tag maxaad halkan u timid saaka wadani waaye maxaad jeceshay in laguu qabto marka wadani soo baxo waxbarasho kulmiye maxaad leedahay bedelu soomaa maxaad leedahay waxaa la sheegay in kaara laybsaday miyaad maqasheen gabadhaa boodhka sideeta waaye boodhkan waxaa ku qoran waan ku dooranaynaa waaye maxaad ku dooranaysaa cadaaladiisina
way aad baa u mahadsan tihiin waxa weeyaan waa maanta waxa aad tihiin magaalada Ceergaabo meel kale istaage la waayay wadankii oo dhimi uu yahay orange magaalada Ceergaabo iyagana hambalyeey leenahay way qof kasto waxa isku dayna inaad ku qanciso qofka asxaabtaada inuu calaamadiyo meesha ku xigta astaanta xisbiga maalinta doorashada way adiga walaal ka war dareenkaaga salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh aniga sayna shaxariya halka shucuurtayda kaga imin from london waxaan ku rajaynayaa uu samaystay astaan wareegsan oo macnaheeda la yidhaahdo jeegan waxaas miyaani ceeb ahayn miyaani ceeb ahayn way inaga waxa ino astaana gacanta wareegsan giraan baa ino astaana oo macna Soomaaliland dhamaystiran warsi way yaa yoballana yaa yoballana way aad baa ma tintihiin kulay dad wasila weeyaan yaa kale aan soo dhaweeyaan way walaal waxa tahay isbedel doon xilli hore aad timid bal ka waran dareenkaaga la qaybsa dadkan ku daawanaya wallahi dareenkayga hadaan cabir aad yaad ku hadariyadu yaay waxa rabaa wax bal ardayd wax dhiga tabanay wulima iskuulka dugsiga saraan dhigtaa dhahe waxa rabaa inuu ciranowdo kii loo bedelaa jaamacada aad tabid ardayd iyo taariifka kii ka raystaan oo wadankayga uga dhigo mid xalaala oo dalkeena loo soo tahriibo waad aragtaan dadkan mabdoodu wuu cad yahay qolo male qabiil male waa dadkaa shucuurtu wado isbedelku wado waxa weeyaan way yaa kale way iminkana waxaan ku soo dhaweynaynaa maamadan oo xilli hore timid oo waxa weeyaan waa inaan weydiino shucuurteeda waayo hooyo ku soo dhawaado magacaaga sheegaya haye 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 maasha Allah maasha way kulay to aanu waxa kamid ahay muraaqibinta insha Allah waxaan isku day doonaa inta karaankayga inaan qof walba xaq u leeyahay aan macnaa sugo aanu heeliyo aan isgarab taago anoo waajibkayga gudanaya cidna aan ku xadgudbaynin insha Allah way idinkuna waa inaad dadka ku qancisaan inay kaadharkooda xafidaan way way dollar dooni mayno way dadka halkan inaga daawanaya qaar baa soo qoraya xukuumadda xurmadhaan hana dhaafto maana saxsarayn way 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 ilaahay ay nagu guuleeyo way yaa ku daraya aniga way way hablaha la yar kaftamaya wuxuu madaxweynuhu sheegay burca ka sheegay maalinta u horeysa boqolkiisa ayaa mad ugu horeeya inuu isu guurin doono dhalinyaro ciidda ka badan way way waa ku raacsantii soomaa way aniga inaan war noqdo igu soo duceeya way insha Allah marka waxa weeyaan marka insha Allah saasiin isku ognahay way haye walaalado magaca ku bilaabay assalaamu calaykum waxaan haye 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 ya hees ama gabay ama buraanbur ama wax inoo haya oo kala qayb qaadanaya dadkeena daawanaya
way way ay sa xisbiga mid kamid ayaa haya adiga way teeban ino qaadi lahayd teeban ino qaadi lahaydeen way haya ما شاء الله ما تنتين واي هاستي يرب هاستي حد جاي جسك يا أخي هيا واي حالة واحد صوب حد هاس عصب الله يراهد بدلو واد ما قشن ملا واي هاس عجيب حالة صوب حد الله يراهد أينو بدارنا بدلو حالة واي صوب حد إن شاء الله واد واد دقيسة واي أنا بيبي أمي هي معلم بان هاي مركا واي إن شاء الله ساسين سكوني واد سلام هاي هاي حنا ولا هذا Hargaysa waxay ahayd heshiis xorriyadda haddaan dib u xasuusano
beertii xorriyadday bustaan dhaladku maydhay hadimato qabyaaladu hadimato beerta xurriyadu aad bay u nidaamsan tahay, waa la kala qaybsan yahay. Hadda waxaan la taaganahay niman waaweyn oo mas-uuliyiina oo bisbadaldoona, walaalaadood dareenkaaga cabiraya, bal ka waran saaka beerta xurriyada joogtaa. Farxad weyn baa maanta noo tahay, maadaama aanu nahay taageerayaashii xisbiga Wadani oo isugu yimid dadkooda ku muujinaya beerta xurriyada. Waayo maxaad ku taageertay xisbiga bisbadaldoonka? Taageeray waa xisbi horumarinta iyo kobcinta iyo tayeynta dhaqaalaha bulshada jamhuuriyadda Soomaaliya. Waaye wuxuu sheegay mudane cabdiraxmaan cabdilaahi inuu maxay haytoy ciidanka mushaarka u kordhin doono, inuu macalimiinta mushaarka u kordhin doono, inuu culimadii waxgaradka wadanka, inuu tayada waxbarashada kor u qaadi doono. Maxaad adiguna ku dari lahayde aad tabaysa adigu? maasha allah waay yaa kale ee ku xiga maanta way tahay maalintii xaaladda baaldega xisbiga Wadani guul baa urajaynaya xisbiga Wadani waa maalin taariikhi ah maalin baa hadhay oo ah maalinta jimcaha oo maalinta u dambaysa weliba aan kuugu daray maalinta waxaan maqlay madaxweynuhu diyaarad buu ku marayaa lixda gobolba diyaarad buu ku marayaaba aynagu maqaalaa oo la diyaariyey insha allah waynu kala qaybgeli doonaa haya sii wada hadalkaaga waxaad ka warqabtaa kaadhar la jajabinayo, kaadhar la gubayo, waxaad xalay daawanayseen nin xildhibaano kulmiye ka tirsan oo 200 qof oo masaakiina kaadharkoodii soo qaatay oo kaydsaday iyadoo komishanku sheegeen inuu xadhig yahay. maxaad ka aragtay? maxaad horta waa leey waa nasiib darro kulmiye maanta markuu itaal kale waa inuu kaadhkii dadku maareysto aad bay xun tahay. laakiin fariin baan diriyaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taageerayaasha gaar ahaan xisbiga Wadani, waxaan leeyahay mustaqbalkaaga ku ciyaari. kaadhku waa mustaqbalkaagii. 4 doorasho soo socotani koobaad tahayba aad ku codaynaysaa 2013 ayaa lagaa siisan. qofka shaqsiyadiisu waa qaali. waxaa kaloo komishanka doorashooyin ka codsanaya inay culays saaraan talaabo laga qaado dadka noocaasi kale waxaa adeegsanaya sida habaar waliidi. waaye walaalkeen adiga walaal waxaad sidataa kaadhkii codbixintaad sidataa miyaanad islahayn waa lagaa jindagaagay baa kaa qaadi. waxaan ugu talagalay ba dadka kulmiye kaadhka wada xidhan ayaa waday inaa kaadhkayga marka taatan beer baa kalaada. haye kaadhkanaad sidataa yaad sideeday ugu codee? Wadani baad sideeday? waaye maxaad ku dooratay Wadani inaad u codeyso? waaye waxaa jirta maxay haytoy in kaadharka macnaha la kala xadayo ma aragtay adigu wax la xadayo?
doorashadu waxay tahay dalka horumarkiisii haye nimaa kuma daran iyo musabbiix ku daran haye haye codkaagu u darisid nimaana nimaa kuma daran iyo nimaa kuma daran iyo musabbiix ku daran musabbiix ku daran haye saaco badalu badalu walaal aad u xil horaa timid halkan kulli waxa tahay nin aabaan jecelahay halkan aad timid maxaad u timid anagu waxaan jecelnahay inuu wadani soo baxdo haye gul gul badalu way aro magacaaga ku bilaabay walaal gabay gima tiyaris way yow haye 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 waxaad aragteen astaantii xisbiga kulmiye ee labada gacmood ahay in lagu bedelay jeegan wax sidaa u wareegsan waxa saqaran kamiyey midaynaysa inagu waxay leenahay gacmaha saa wareegsan jeegan complete Somaliland waxaan leenahay waxaan u rajaynayaa istaqbalka dhalinyarada iyo dadka iyo wax garadkaba istaqbal fiican waxaan u hayaa wadani waad maadsantay walaal haye kala kala in kaartiga in kaartiga kala way waxaad ogtiin in laynaga been abuuray in la yidhi iskuulada bilaash baa lagu dhigtaa war waxaad sameyn jirtaa waxaa laga qaadaa $200 waxaasna wax ka dhamay waxa weeye musabbiix wixii ma ogtay haddaan helo leerkii biyaha oo jaraya leerkii biyaha ha marka musabbiix aan sirina qurmi hadhow way imika waxa ku soo noqday ayay aanu tiriyay xisbiga wadani horumarkiisa iyo barwaaqada uu gaaray oo dadka gaarsiinayo dadweynaha waxa weeye marka aanu ku bilaabay bismillaah Hargaysa berbera buuxo xeerig gaabiy la saarood iyo hudaha buuraame wax gabay murti maama hees xisbiga leey maaysa waniga ku haya hadda ku soo deeriga Hargaysa berbera buuxo xeerig gaabiy la saarood iyo hudaha buuraame hada lama hanbaystay tan iyo harada buuxda riyo xiro habeenleeda burco jamhuuriyadda Soomaaliland waa sidigta hoobaan waxaynu wariqanaynaa marka aragga weynle iyo inta awrka goolka hoganaayo haybayna joognaa intaanu nabad ahayno haliyeeyey madaxweyne Brisal Cabdiraxmaan ilaa ku furay wadani hooga bacaleen weyn maasha Allah way ina wasaale xisbiga way heesta inta aan aadba way hadda wax ka Thank you.